salaamu ullaahi calaykum salaabadu waana khiyaarteena aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkani maanta waxaan kugu sharaxi doonaa muuqaal horaantii ka soo wareegatay 11 bilood ka hor kaas ayuu ku xiriiraa muuqaalkani in badan asxaabta ka mid ah ayaa muuqaalkaasina soo weydiiday muuqaalkaasi oo ku saabsanaa sidee verified ama calaamada tigta sida u taqaanidba Facebook page or profile intaba lagu samaysan karaa ama lagu dalban karaa dabcan dhammaan asxaab ka mid ah asxaabteena ayaa aad u fahmi weysay muuqaalkaasi maadaama ay fiirsadeen waqtiyada dambe oo update-ka ay ku sameysay shirkadda Facebook waxna uga bedeshay verified-ka qaabkii loo dalban jiray dabcan muuqaalkan asxaabtaas ayaan ugu talagalay iyo dhammaan inta jecel inay daawato aad baad ugu mahadsantihiin soo dhawaada ayaan leeyahay asxaabta muuqaalka ayaan gudaha hore u gali doonaa waqti dheer ma iska lumi doono waxaad ugu horaantii soo furan doontaa halkay ku qoran tahay help center kadib waxaad si toos u galaysaa ama searching-ka ugu qoraysaa verification kadib waxaad dooranaysaa halka ku calaamadeeyo oo ah verification bag kadib waxaad u baxaysaa halka hoose kadib waxaad arkaysaa meel aan ku calaamayn doono WhatsApp verified page or profile halkaas aad ku dhufanaysaa kadib waxaad dooranaysaa halkay ku qoran tahay how page or profile are verified meel kastaan ku calaamayo raac kadib waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay fill out this form hore ayaan u galaynaa halkan waxaad dooran doontaa profile iyo page midka aad rabto in calaamada tigta saaratid mid uun baan dooran doontaa midka aad u rabtid markaas inaad tig saaratid si kastaba waa inuu ciwaankaagu mar kastaba yahay mid dhisan shuruudahana ku buuxsan yahay halkaas waxaad geli kartaa url-ka profile-kaaga haddii doontana page ayaad dooran doontaa page-ka aad rabtid tigta inaad saartid ayaad soo dooran doontaa hoos ayaad u bixi doontaa halkan waxaad dooran doontaa sawir ID ama sawirka markaasi kugu jiro computerkaaga ama mobilka waxaad ka isticmaalaysid dabcan sawirka ayaan kusoo upload garaynay halkan waxaad dooranaysaa barnaamijkaaga wuxuu ku saabsan yahay ama macnaha uga hadashid page-kaaga halkan waxaad gelinaysaa wadanka markaasi aad joogtid ama wadanka kugu xiranaysid ama wadanka kugu xiran halkan waxaad gelinaysaa linkiga ayaa baasi soo dhaysaa waxaa linkiga kasoo kopiyeysan kartaa muuqaalkii hore description-kiisa sidoo kale description-kana waan ku dhigi doonaa muuqaalkan ana description-kii hore ama commentiga qaybta commentiga aan ku reebay ayaan kasoo kopiyeysanayaa okay baas ayaan leeyahay inta hore oon dadka ku xasuusinaya inay kopiyeystaan kaliya aan iska tirtirayaa okay intaan iska tirtirayaa okay hoos ayaad u baxaysaa halkan ku qoran tahay shanta linki waxaad geli kartaa linkiga page-kaaga profile-kaaga kale Facebook oo kale Twitter-ka oo kale Instagram-ka oo kale YouTube-ka oo kale dhammaan waxaad markaasi ama website-ka waxaad isticmaashid aad halkan gelinaysaa qaybahan ayaad ka dooranaysaa kadib waxaad taabanaysaa markuu sidaan kuugu dhamaystirmo calaamada sandi waad howlgelinaynaa sidaad ogtihiin muddo 30 maalmood ayaad sugaysaa codsiga way dhici kartaa inay sababooyin badan ay kugu diidi doonaan okay send ayaan leenahay codsiga aan dirsanaynaa haddii laga yaabo inaad meelo badan kasoo tagtid oo kale dhammaan waxaan jeclaan lahaa xitaa meelaha linkida dhammaan meel kasta buuxidid si codsigaaga oosan waxba uga dhimanaan muuqaalkani aad baad fahmi doontaan saan rajaynayo halkani waxaad ku soo qaban doonaa waxyaabihii aad dooratay optionadii aad dooratay codsigii qoraalkii aad dhiibatay haddii halkani aad geliday link iyo xagan kugu soo baxaysa mar kale waad ku celin kartaa codsigii oo kale
halkan ayadana baas iskaga dhahan kartaa codsi haddaad doonaysid inaad ku celcelisatid kadibna waad diraysaa calaamadda sendiga ayaad taabanaysaa sidaas ayuu nagu soo gabagaboobay muuqaalkii aan jeclaystay inaan soo dhigo dabcan inkastoo muuqaalkan aad baad u fahmi doontaan saan rajeynaya insha allah in badan asxaabta ayaa aad noo soo weydiisay inta muuqaalkan iyo muuqaal xilli ku kulmi doono asxaabtan aad baad u mahadsantihiin sidaas iyo nabadgelyo